dalka please asma qallo anigu muwaadinad Soomaaliyeed baan ahay Soomaaliland waxay ka tirsan tahay jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya meel kasto Soomaali joogtaan kursiga dhiganayna umada Soomaali no wax doorashada dad ban la yiraahdo ma jiro anigu meel kastaan dhiganaya gobolkaada adu ka soo jeedo ayaa sanduuqa dhiganayna waa muwaadinin Soomaaliyeed baan ahay shacabkaana dooranaya ma aha reer hebel way dhamaatay xilligii xisbiyaal la isku dooranaya xilligii la lahaa Soomaaliland iyo galmudug iyo hebel loo kala dhigo dhamaatay horeysa u hambalyeynayaa xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo si aqlabiyad lagu ansixiyey habraaci ay ku wada shaqayn lahaayeen taasoo ah ifafaaladii bilowgii dimuqraadiyadda dalkeennu ku tallaabsan lahaa shuruucda aan wadnaay waa shuruucdii lanoo qaybiyey waata dalka lagu hagaayo laguna hoggaaminayo ummadda Soomaaliyeedna ay codkooda ku dhiibanayaan oo ay ku dooranayaan muwaadinka ay u gartaan dalka iyo dadka inuu samato bixinayo waxaanu ku garab taaganahay waxa keentay xukuumadda waan ku garab taaganahay hadaan nahay labada gole waayo waa dantii dalkayaga iyo dadkayagu lahaayeen ee awlaadayada mustaqbalkeeda ahayd manu soo gaadhin aniga in la hadlayaa weligay doorasho qof iyo cod maan arkin mana soo gaadhin mana aqaan marka waxaynu dhammaanteen farxad inoo ah anidinka iyo annagaba haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed in ay maanta dalku ku tallaabsaday inaan yeelanno inuu shacabka Soomaaliyeed wax doorto oo uu soo baxo oo aan kaga dayana dimuqraadiyadda dalkeenna Soomaaliya waxa wax laga doortaa oo dimuqraadiyad lagu doortaa oo haddii ilaahay ilaa laba cisho kadibba ka dhacaysa dalka aan ka soo jeednan xildhibaanada u nahay baa madaxweynaha iyo golahooda shacabkaba baarlamaankoodaba labada qalba ku doorta idinkana waxay naga filaynaa shacabka Soomaaliyeedow arrintan maanta aan qaadnay inaad nala qaadaan nala hirgelisaan Soomaalinimada leego Soomaaliya way dhaqaaqday waxay ku dhaqaaqday waddadii horumarka waxaan leenahay Soomaaliya way guuleysatay ha guuleysato shacabka Soomaaliyeedow midnimada ku dadaala iyo sidii aad qarankiina uga saari lahaydeen dhibaatooyinka badan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu anigu muwaadinad Soomaaliyeed baan ahay Soomaaliland waxay ka tirsan tahay jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya meel kasto Soomaali joogtaan kursiga dhiganayna ummadda Soomaali no wax doorashada dad ban la yiraahdo ma jiro xor iyo xalaal baa la isku dooranayaa adiga dhalinyaradii ha u horseedin dalkaaga xumaante inta san ka raac anigu meel kastaan dhiganaya gobolkaada adu ka soo jeedo ayaa sanduuqa dhiganayna waa muwaadiniin Soomaaliyeed baan ahay shacabkaana dooranaya ma aha reer hebel way dhamaatay xilligii xisbiyaal la isku dooranaya xilligii la lahaa Soomaaliland iyo galmudug iyo hebel loo kala dhigo dhamaatay.